بلدوينة حرمتو قوة الكيران وحلقة درين ميا سوكا وشادة إيه بلعدة مركات جوكتد مغالا دا برتمية دا واحكوم مغانا يدو كامل يهولا الموين قوة صوحي اللي يهبين مغالا دا بلدوينة حرمتو قوة الكيران بليلة صودا في العقد الشمكة الصومالي قال لما يستمع عليهم ولو يستمع على العقد إيه في سي كاسو دور نهارا موقاتو تلافنكا waaxin habeena waxaan ku suganahay mid ka mid ah hoolalka wax lagu iibsaday ku yaala magaalada Baladweyne halkaana waa Somadoon Mall oo ku yaala bartamaha magaalada Baladweyne waxaan ku galay ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa xaaladda xilliga habeenka ka jirta Baladweyne qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan oo halkaas wax ka iibsanaysa ayaa ku kulmay waxaan su'aal ka weydiiyay sida ay u arkaan xilliga habeenka ganacsi ka jira Baladweyne aniga waxaan ila salaax qortay alxamdulillaah aad ma ficanahay wax dhibaato ah mar xaaladda haddii waa waaw jeedin magaalada Baladweyne aad iyo hormartay waal raba ganacsigeen la hormarsho aad wal bay ما أدي أدبنا فرح سنة هاي ما دام ما هاي كستمر كهكذا كأديكتا لما خيارات سنة أنتي بشرة وحنا أدي أدبنا فرح سنة هاي سيدا على ولا حتى على هاي ما أنتي بشرة وبعد تهاي متبع عين هاي سوت هاي تهاي بشرة بحر بعد تهاي برمر يومناك يوحى فرحان عروت تها على نو تبرنا يتا على نو تسكور تا أو ما بدها على نو بحجابة بهني walaay horumarka oo ganacsiga oo ku soo kordhaayo gobolka Hiiraan qaas ahaan degmada Baladweyne wax weyn baa waragna idii dilo fiican way dadka macnaha ganacsiga kala duwan markuu yimaado waxaana umada way sii ilbaxaysaa qof haday dibadda wax ku soo barato ay dalka timaado qof kale ka sii faa'iidaayo shaqo laga helayo dhaqaale ka imaanayo mataqaana waxa uu hadda dhalinyarada habeenkii markay islaan oo kale u yimaadeen mataqan xaruurayaal oo wax laga gato habeenkii shaqeynaya ma jiri jirin laakiin haddii aad baa loo marka horumar weyn oo ku soo kordhay degmada meelo fara badan aa jiro oon la soo koobi karin laakiin waxa aada waxyaalaha kale lagu soo kordhiyey magaalada hoteelada ka mid a meelo wax laga cuno waaweyn oo kalaa ka mid a mataqan mirmaarsikan oo kalaa ka mid a hoteelada ka mid a soolarada ka mid a jidadka la sameeya ka mid a magaaladii oo ballaarataa ka mid a dad hor lahoo magaalada soo degaayo iyo mataqaana oo meelo kale oo dalkooda dhaqaalo gelin ahoo kusoo laabtaa ka mid a wax badan baa soo kordhay aan la soo kuuli karin oo hadda meeshaan kusoo kuuli karinoo buuga aanay ugu qorneen bismillah oo dhowahay magacaygu waa Muuse Axmed Cabdiraax Somadoon Mall waay Somadoon Mall kulley waxa weyn magaaladaada looga bartay maahan meel cusub lix bilood hadda ka shaqeysaa magaalada aadan looga bartay oo umaleymaayo qofana waa inuu jiro Somadoon Mall waa meel supermarket oo laga adeegto waxa weeyaan aad iyo aad loogu waxa weeyaan looga baahnaa magaaladan waan ugu faraxsanahay sidaan islahay dadka loo imaanayo wax naga iibsanaya waa dad boqolkiiba boqol na dhiiri gelinaa oo dhahaya waxaan fiicanaa kaateen horumar ku sii sameeya sii dadaala maxamed toban ciil oo maxamed daacad talafishiga caalamiga star Baladweyne.